arooskan taariikhiga cabdifataax maxamed yuusuf iyo hooda maxamed diidaan ee ka dhacay magaalada hargeysa labaduba laxaadka dhinaca indhaha ay leeyihiin ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal dadweyne oo xiiseynaya arooskaasi abaara 10kii habeenimo ayaa arooskaasi wuxuu ka bilaabmay gudaha hotel imperial oo ku yaala magaalada hargeysa hoon cable tv wuxuu ka mid ahaa telefishinkan kaliya ee fursadda u helay inuu ka qayb galo arooska taariikhiga bal jawiga waqtigaas ku sugnaa arooskaasi iyo dareenka labada lamaane ee iscalfaday iyo dadka kale aan arooska idii kala baxo arooskan taariikhiga cabdifataax maxamed yuusuf iyo hooda maxamed diidaan wuxuu ka mid yahay aroosyada taariikhiga ku yar geyga Soomaalida arooskan waxa iscalfay oo telefishinkan cable tv ka qayb qaadan doona boqolkiiba boqorada cabdifataax iyo hooda labadan boqor waxay kaga duwan dadka kale waa laba qof oo laxaadkii dhinaca indhaha la dabcan dareenkooga iyo hoon cable tv wuxuu caawa ku weydiin doonaa hotel imperial oo ku yaala magaalada hargeysa oo mid ka mid ah aroosadii taariikhiga lagu dhigay aan ku horeeyo boqorada hooda maxamed diidaan walaal waa sida dareenkaaga wala aad iyo aad baan faraxsanahay aad iyo aad buu sareeyaa anuunta cabdifataax maxamed yuusuf walaal waa sida dareenkaaga aad iyo aad buu wanaagsan yahay oo aad ugu faraxsanahay maadaama xaadkayga ay la mid tahay dad badan waxay hooda isweydiin karaan sidaas ku caashiqdeen sidaas ku guursateen idinkoo waqtigan xaadirka dhinaca laxaadkii dhinaca indhaha waad leediin sax waa run kale waxaan isku caashiqnay sida dad kale bini'aadanka bulshada ka midaba isku caashiqeen muxuu ahaaye saasaan isku caashiqnay cabdifataax isna kelmadda siiyo maxaad ka waleyd aragtidii ugu horeysay aniga xaaska isku baranay markii horeysa waan jeednay aragtidii kulankaygii koobaad annagoo labadaba midba qof wado ayaanu is jeednay dabeedna walaal waan dhalay raaliga ah iyo walaal waan dhalay raaliga ah saasaan isku baranay halkaas oo caashiq bilaabay marka dareenka waqtiga caashiq bilaabay jeedeen labadina qofi maxaad dareemisay waxaan dareemayay dibtaan baan dareensan iyaduna dareemisay moogta hooday waxa dadku isweydiin karaan waqtigaas goormuu ahaa muddo intee leeg baad sheekaysan jirteen xaaska xaajiga cusub cabdifataax maxamed yuusuf barbaxad ku leed ilaa labadii kun iyo 12 ya iskan taariikhi soo daragta anaga waxa cibaadadeedaan araalay waxaan aad ugu faraxsanahay labada qof ee maanta labada qof ee la xallayeen iskuursaday waxaan u markaa aragtida sida dadka bini'aadmiga ah kala u dhaqmayaan waxa aroos galaya hoodo oo saaxiibadaya iyo xaajigeeda waana arooskii ugu horeeyay I think inuu Hargeysa anigu intii aan ugu joogay Hargeysa ka dhaco aniga maanta aad ayaan u raxsanahay shucuurteeda laga ma sheekay karo because waxaan la yaabay dad aad u qurux badan shacabkana waxaan u sheegayaa maxay toolay inay ku daydaan labadan qof ee aadka u sharafta badan leh caawa halka muujinaya dareenkayga ilaahay baraya marka hore ilaahay siiyo awlaad khayr qabta oo ilaahay indhahoodii ugu bedelaan bay ilaahay indhahooda u saaro waxaan halkan ka ambalyeynaya arooska iyo aroosada caawa halkan arooskooda lagu qabtay